dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya ayaa markii ugu horeysay taariikhda isweydaarsanaya maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaaladii muddada dheer dhexmarayay. Dowladda qaramada midoobay ee aqoonsantay iyo mucaaradka uu hoggaamiyo General Khalifa Haftar ayaa iyagu isdhaafsaday maxaabiistii ugu horeysay. Xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Liibiya ayaa sheegay in labada dhinac maalinnimadii shalay tolaa isweydaarsadeen maxaabiis badan, balse xafiiska qaramada midoobay arrimaha dalka Liibiya muu sheegin tirada rasmiga maxaabiista labada dhinac ay isweydaarsadeen. Xafiiska qaramada midoobay dalka Liibiya waxa uu sheegay in galabnimadii Jimcihii ay dhinacyadu isweydaarsadeen maxaabiista magaalada ku taalla koonfurta galbeed ee dalkaasi Liibiya, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil militari oo ka kala socotay labada dhinac iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Liibiya ayaa isaguna dhankiisa sheegay in dhinacyadu ay isweydaarsadeen maxaabiistan, waxaana wasiirku uu soo dhaweeyey arrinta la isku weydaarsaday maxaabiista. Isweydaarsiga maxaabiistan ayaa timi kadib markii bishii Oktoobar labada dhinac ee magaalada Geneva ku kala saxeexdeen heshiis dhigaya in dhammaanba dhinacyadu isweydaarsadaan maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaaladii muddooyinka ugu dambeeyay dhexmarayay, sidoo kalena ay xabadda joojiyaan xiisadda ka taagan dalkaasi Liibiyana lagu soo dhameeyo wadahadal. Qaramada midoobay ayaa ku tilmaantay arrintan tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagga, wax badanna ka tari doonta in lasoo aftiro khilaafkii ka taagnaa dalkaasi Liibiya. Sanadadii u dambeeyey dowladda Liibiya qaramada midoobay aqoonsantay ayaa dagaalada kula jirtay kooxda mucaaradkii uu hoggaamiyo General Khalifa Haftar, waxaana lagu qasbay kooxda hubeysan uu hoggaaminaya General Khalifa Haftar inay dib ugu noqdaan bariga dalkaasi Liibiya. Badi dalkaasi Liibiya hadda waxa uu gacanta u galay dowladda ay aqoonsantay qaramada midoobay, taasoo taageero ballaaran ka hesha dalka Turkiga, waxaana bilihii u dambeeyey socotay waanwaan la isugu soo dhaweynaya labada dhinac, taasoo ay garwadeen ka tahay qaramada midoobay. Maxaabiista ay dhinacyadu isweydaarsadeenna waa tallaabo kale oo muujinaysa in dhinacyada dagaalku muddada dheer u dhexeeyay hadda ay isku soo dhowaanayaan, waxaana tallaabadan ay noqon kartaa dariiq loo maro heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer ka soconaya dalkaasi Liibiya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom